dabayaaqadii sanadkii tagay 2019 fayraska safmarka ah ee corona ee kasoo bilaabmay magaaladaas Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa soo gaaray isagoo si xawli ah ku faafaya guud ahaanba dunida ugu dambeyntiina soo gaaray qaaradda Afrika waxaana istaagay isla markaasina joogsamay guud ahaanba isku socodka magaalada ganacsiyeedka iyo wixii la halmaama dawladda Djibouti ayaa dhawaan sheegtay cudurkaasi COVID-19 in laga helay ugu yaraan 4 kasoo talaabay xuduudka Somaliland ayaa iyaduna sheegtay 3 qof oo looga shakisan yahay cudurkaasi COVID-19 laga helay xuduudka Somaliland iyo Djibouti kuwaas oo ka yimaaday dalka Djibouti dadka ka soo gudbay wadogtii runtii xaqiiqadeena ka gudbay Djibouti iyo Ethiopia inagu si aynu kala xidhmi karnaa ma jirto total baabuur ba kala xidhmasiya labadood maanta jidadkii iyo dhulka iska talaabayna laakiin dadkeenu laba dhaba Soomaaliyeed ee ku deganay dad wadooyada Djibouti markii mustaqbalku gumaysanayay ee boqolaalka saliid lagu xiray haddana waa la galayo maanta wada ogtahay dal dimuqraadi oo iska caadi oo furan hadii albaabkii la xiray la yaqaanay boqol wada oo kala laga soo baxayna geestiin oo qof iska lugeeya badan Ethiopia ka daalay waa sala shago dhowr kiiloomitir naga dhaxayso meel ay ku toro karna ma wala dadaalaya reer maamulkaas markaa 3 kamida dadkii Djibouti ka soo ama kuwan kala tagay ka soo noqdaan ayay waa kuwan saado socotiin meel kasto bar control inta badan dalka xuduudda Djibouti ilaa iyo Ethiopia ilaa Soomaaliya waxa la dhigay tiimo caafimaad jooga waa la taskareeyo wala hubsadaa waxa uu yihiin ugu horeeyay toona hore waa caafimaad waxa weey xumad degdega 3 qof xumad ku arkeen way dadaaleen 3 qof bay goori ay magaalada uga joojiyeen halka cunto ku siiyaan waxay leeyihiin waa barcidu soo diro hala taskareeyo wasaaradii shaqada ku hayd baa loo u tagi wala laga soo qaaday dhacaanka wala diri waxaan amar ku siinay kooxda joojiseen sida ku marta ku joogan waxaan intaahaynoo wali cid kale tuhma oo la hayo wadanka ma jiro madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddi ka hortagaysa cudurkaasi coronavirus kuwaas sameeyay dadaalo badan oo lagaga hortagayo cudurkaasi iyagoo soo saaray amaamir kala duwan shacabka Somaliland ayaa walaac xoogan ka qaba waxa weeyaan cudurkan Ilaahay ba keenay Ilaahay nigeen jeeyay waxa weeyaan diinteena wanaagsan ee qaaliga ah ee islaamka aynu iskaga difaacayno quraanka Allah akhriyo sadaqaha la baxo waxa oo la ma garanaysaa in yani Ilaahay la baryo aad Ilaahay laga baqo masaajid la amro waa lagu sugnaanaya ma ahay waa loo heelayaa anu saan doonaya diinta islaamka sanaacada islaamka diinta waa in diinta lagu gabanayay weeye caafimaadka la isku daweeya quraanka la isku akhriya inagana Ilaahay uu laga najiyo waxba Soomaaliland horta wax cuduro Ilaahay u keenay Allah laga shartiro waxa weeye iminka Somaliland marka uu soo gondadego Somaliland waxay leedahay xuduudo badan oo furan way furan yihiin xuduudeedu Djibouti maxay ahayd Ethiopia Soomaaliya xuduudaha Somaliland kuwa la isku haleyn karo ma aha xagga cudurka way iska furan yihiin waxaan maqlay hawadiina diyaaraduhu way soconayeen waxa la wax Somaliland inoo meel yaala oo aan maanta isku haleyn karo waan Ilaahay ahayn ma jiraan wasaaradda caafimaadka itaalkeeda waa ognahay wuxuubana waxay ku aroorayaan leaderskan Afrika ama Afrika inta badan waxay aad ugu kala fariyihiin sida maaragtay bulshada ama dhaqaalaha loo urursado ama bulshada loo jahwareeriyo ayay xarfaan ku yihiin laakiin sida loo badbaadiyo xarfaan kuma aha waxaan aaminsanahay xanuunka la yiraahdo coronavirus Ilaahay haynoo keen COVID-19 waxa weeye adduunyada dhan uu saameeyay una ka wada jira laakiin wadankeena wali wax kiisoo lagu hayaa ma jirto barnaamijkan 3 qof lagu sheegay run ahaantii waxay ahayd dawladeenu inay dabagal ku samayso ay tiraahdo haddii ay wax jira tahay oo la karantiimeeyo Djibouti lagu karantiimeeyo laftideeda
inay dee dawladdeennuna ay tiraahdo waxaa si bal horta si tixraaca la sameeyo inuu jiriyo in kale oo aan la iska qaadanin midda kale waxa weeye ummadda islaamku inay ducaysato oo meel iskugu timaado oo ilaahay naga badbaadiyo oo waayeel iyo dad yaryar iyo dad waaweynba la wada ducaysto ilaahayna dhaafiyo ayaan waddanka guud ahaan ducada la wada qaato ayaan u soo jeedinayaa Xamse Dubaare, Isdar TV.